xeerkaas oo si aad iyo aad u wanaagsan ayuu golahan u dhaafay golahan waa golo ku astaysan nabadgelyada wadanka iyo danta umadda iyo danta shacabka ayuu golahan ku astaysan yahay marka golahan boqolkiiba deeb waa arkayseen wuxuu isku raacay in xeerkaas ay si nadiif ah ku dhaafaan wadanku wuxuu u jeesan doonaa insha Allah doorashooyin cid kasta waxaanu leenahay haloo diyaar garoobo doorashooyinkii nabadgelyadana cid waliba ha ilaashato nabadgelyada waa nolosha keliya aynu haysano waa huga aynu sidano markaa cid waliba nabadgelyada ha ka shaqeyso dee doorashooyinkii un baa inoo ballana haddii alla ka dhigo sanadka akhrigsa insha Allah.